Libaanada golaha guurtida Soomaaliland ayaa maanta doodada ka yeeshay sixir bararka dalka ka jiray qodob kala duwan oo la xidhiidha kor u qaadista wax soo saarka dalka iyo xildhibaanada dul istaagay sixir bararka iyo sida bulshada u saameeyay iyagoo arrimahan ka hadlayna waxa ay yidhaahdeen sidii biyaha lay noogu joogtiin waxaan waxu beelanaanay waxa weeye biya aan iyo roob yaraan bariyo waxa uu filaa jiray kaliya inta argeysa galbeed ka xigta oo inoo beerta arab xida iyo haruurka iyo xadiiba iyo waxyaabo intiina waa dhacay waxa uu sheegay in xoolo cunaan mooyaan oo wax taqaan oo soo socda oo aanu soo wada taqaan marka waxa leeyahay wax soo saarka gudaha hal badan soo saarka gudaha ah waxa dabada ay nooga imanayaan aan u samaysano bedel inaga celiya sixir bararka waxa lagu bedelay qaadkaa ka imanaya galbeedka ee maalin walba doolarka lagu qaadayo oo lacagtiisii uu lagu bedelo riyaalkiisii uu qaato inaguna ay lacagtaa adag inoo hadh kawa lagu bedeli kara moobalkan aan jeebka ku haysta ee raggan haystaan uma lihiin oo hadalkii lagu celiyo hadalkii oo qura lagu celiyo oo laga daayo cagta lagu sarifayo ee lagu shubanayo ee balaadii masaakiin ee masaakiinta aan waxba ka qaado kaar waa wixii lagu bedeli lahaa waa kaa horta marta ugu horeysa waxaan ku bedeli lahaa oo kale inaynu wax soo saar soo sameyn oo cisaartooga xaggan ka soo saray oo meeshii wax laga beeri lahaada ee biyaha la qaban lahaada dee cid baa haysataa oo biyaha waa igu soo furin booday no igay soo furin awood ballaaran baa taana loo baahan yahay taasna wax soo saarku wuxuu soo baxayaa marka ay dadku isku mid noqdo ee dowladnimada u hagaaay aqoonsadaan oo dalkiisa u soo jeestaan ayaa biyahana la furi karaa dadkuna meesha ka beeran karaa haddaan meelba aan haynin xaggan ku beera dhulka oynu wixii dee bini-aadamku siduu dhulkooda ugu taco ee waxa laynoo soo dhoofiyay inaa raggii nala midaa tabcae ayuu sidii raggii horebay yidhi ayuu dhulkeennala wax ka soo saarano waa la waxa dhulkeenna ka baxayno cunno aynu iska dayno waxa dadkii lahaa la iska soo dhoofiyey oynu waxaynu cunno saddex ta afraad ama amiirti dowladdu soo saarto oo dadku sidiisa sideeda ugu hogaansamo ana waxaa qaba afartaa shay haddaynu hibdin haddaynu soomaali ayna inaay wax waliba halkooda ku noqon lahay doodi way dhammaatay idinkuna labadii gudiyay isniinta keena waynu kala war qaadanaynaa sabta maxaa qabsanaysaa magaalaa jirta waxayna ugu soo kornayn wax ku qabsanaa Cismaan Axmed Cismaan Star TV Hargeysa.